wasiirka arrimaha dibadda dalka turkiga mawluud jawaash oglo oo wareysi siinayay wakaaladda wararka ee anadol ayaa sheegay in turkiga ay door weyn ka ciyaari doonto sidii dhinacyada soomaalida ay xal uga gaari lahaayeen isfaham laga gaaro arrimaha doorashada dalka. wasiirka ayaa yidhi waxaa muhiim ah in dhinacyada soomaalida ay heshiis wadar ogola ka gaaraan sida ugu dhaqsiyaha badan si doorasho xasiloon ay soomaaliya uga dhacdo. dhammaan soomaalida waa walaalaheen, mana jirto cid si gaar ah aan u soocanayno. soomaaliya waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay qabsoomidda doorasho kaa u dhexeeya xukuumadda iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in soomaaliya u imaan doono sidii ay xal uga gaari lahaayeen soomaalida muranka ku gadaaman doorashada. wareysiga uu siiyey wasiirka arrimaha dibadda turkiga wakaaladda anadol ayaa imaanaya iyadoo toddobaadkii hore warbaahinta dalkaasi tebiyeen in wasiirku qorsheynayo in muqdisho uu yimaado uu u yimaada xalka gaarista muranka badda ee soomaaliya kala dhexeeya kenya, isagoona marka hore ku soo hormari doona dalka kenya oo uu la soo kulmi doono madaxweyne kenyatta. muran xooggan ayaa hareeya arrimaha doorashada soomaaliya, waxaana weli arrintaasi xallagama gaarin, waxaana lagu wadaa in toddobaadkan muqdisho uu ka dhaco kulan u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda wakhtiga uu ka dhammaaday, waxaana shirkaasi lagu wadaa inuu ka dhaco xarunta xaran ee oo fadhi u ah hay-adaha qaramada midoobay beesha caalamka iyo ciidamada amisoon.